الرحمن الرحيم وولاش الحمد بيوري انكو كن مانتو حاينو وضا صحابي فيس ماسكو وما شاء الله عاد وناكسن وابايو يمكن براح قوه اكسي مها ما شاء الله عاد وقفي عن وقاد اوه اللي دونتان وجيغ نكو عدين عايو صحابت وجيغ اندها خوستو ذكا قد قدودن كمد مذو ككوسكو سبر كوحو البله اد وقفي عني هاي نبرا مد مذو هاد عليها ده او هارا او كالي تعليها ده اد اي اد وقوناكسين ان شاء الله baradadaan aan fiiqanayna halkan xabo blender ka gelinaa waa blender gareena biisa u baahanahay insha Allah bi baradada u baahanahay oo aan soo blender gareena qaraga waa ka dhigaya wax kale sameynaya insha Allah mid kale tan waxa sameynaa waan jarjaraya oo in wajigan ku rugaya insha Allah waa ila arki doontaan baradadaana soo shiidanayna isku soo laabanayna habe sida aragteen walaabteen waa soo shiiday baradadeena ma sha Allah sa aragtaan bo saanka sa ku soo shubay insha Allah ayadoo biye ah oo waxaan biim ku dirin baradada bisa soo shiiday saanka sa ku soo shubtay ma baqoliga am saanka qofal soo yaqaano ma sha Allah baradadeena wajiga marsanayna biye ha sa soo jiro umarinay saas u saaj greene biyaha baradada biyaheeda oo kaliya waay wax kala ma ku jiro waxa loo ku talagalay wajiga nabax madmado inuu kaafi iyo oo wajiga ku cadeeyo dadka wajiga indhaha hoostooda ka madmado oo kale dadka indhaha hoostooda ka barbarano dafarka wareeriyo kale abaayooyinka tight skin ka insha Allah black hairs ku kaar mu gareena oo sidoo kale to masha Allah wajiga xuksina haddaan ee kala iska arag ah ku dhahay aniga mar walba sasayela wiigi adi saddex mar camala sameeya amba laba mar masha Allah wajiga aad ugu qurxina ku dhahay haddaan wuxuu ku siinaa yellow yellow ah adiga inaa ukun marsata lagu malaynaya masha Allah insha Allah bayo badan ay soo weydiyeen ay wareer xamdiyeena Ibrahim ha iska ka bixina alaabta isku ogaada indhaha korkooda saas u saar hadii aad time heli sidoo kale 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo indhaha saas iskaga saaranaysaa kadibna sidaas u sixanaysaa gidacad masha Allah labada indhood markaas saas u kala saartid 15 ama 20 ku joogtid waxaad dareemaysaa relax mobilka meesha iska dhigaysa daarta dhagaha gashanaysaa waxaad arta dhageysanay gidacad u sixanaysaa kursi oo kala kugu fiican labada indhooda saaranaysa baradada labada soofi baradada iyo soofi qay masha Allah oo goob goob saad u soo jaro kala u soo jare ama sida qajaar ko kale ama qiyaarka ama baradada aadi indhaha hoostooda ku fiican tahay mad madowga aadi u qaadaa nabraha way biisa baradada insha Allah baraway saddex week ilaa iyo laba week tijaabiya insha Allah week saddex maalin ilaa afar maalin inta awooda marsan kartaa insha Allah aad wajiga kuga cadeynayaa wajiga qurux badan uu ku siinaa mid madow karan uu ka qaadayaa indhaha hoostooda saa aragtaanba aniga wajigayga indhahayga hoostooda markii hore waxaan jiray dadka indhaha hoostooda ka mid madow badan waan weydiiyey xataa heer waxaa gaaray inaan tago farmashiyada gaalada aan dhaho indhaha hoostooda way madoobaanayaan maxaan sameeyaa way igu yiraahdaan ayagana ay kareem indhaha hoostooda la mariyaa jirkana jiro kharashe badan oo galay indhaha hoostooda aan kareemoyin badan u soo kadee oo yaani wax yar inay ku caawiyaan haddana kusis ku si caawineen haddana markasta u baahanaysid laakiin waxaa la ogaaday baradada inay indhaha hoostooda aad iyo aad ugu fiican tahay nabar madmadu hadda leedahay oo kale especially aad ugu fiican tahay hadii aad meelaha iska kuskusan tahay indhaha hoostooda saaragtan wajigayga aniga alxamdulillaah wax kiimika ima mariyo wax kiimika alxamdulillaah ma mariyo alaabtana isku ogaada time markaas aas u helo kale alaabtana wax iskaga siiya wajigeega saa arkaysaan ba mashallah hadii aad gurigaaga joogtid garab saarta waa iska dhigaysaa kadibna wajigaaga naas u marsanaysa ani garab saarta waa dhigayaa ilaa iyo qoortiida wax walba aan wajigeega marina qoortiida saas u mariyaa si ay qoortiidana ay nooc kale u noqonin wajigeegana uu nooc kale u noqonin sidoo kale waxaa sameeyaa wax walba aan marsanahay gacmahaan ku gacmahaygana hore u marsadaa saa aragtaaba gacmahayga wajigayga aada isku ka egyihiin masha Allah korka inay laba gebel u kala noqdo ma fiicno oo laba nooc aa kala noqotid marar waxaa wanaagsan gacmahaaga qofkii arka wajigaaga qofkii arka dasaym inuu noqdaano masha Allah
saasa ugu masaaj kareynaysa baradhada laysa soo gurkaysa waa aragtaan wejigeegasu yahay maasha allah wax nabro ee malahan alxamdulilah mar hore waxaa lahaan jira nabro cuncun xasaasiyo badan maasha allah alaabtan dabiicigaa bartay kadibna alaabtan dabiiciga iska daweeyey maasha allah saa arkaysaanba wejigeyga daraa iskiina leeyahay dadka wejigooda qalan maahay dadka qaara aaminsan dadka wejigooda qalan nabro ma kasoo baxo laakiin wallahi nabro waxaa iga nabro badnaayo malahan alxamdulilah laakiin marka dambo waxyaabaha oo waxaa bartay naturaalka ah dabiiciga ah waxaanan huruud ka ahayn alxamdulilah wamarsta huruud maaska insha allah waa soo gelin doonaa gacmaha saasaa ugu masaajeeyaa fiiriye maasha allah huruud maaska insha allah waa soo gelin doonaa eedane bayooyin badan ay ka socodsadeen maadaama ani aan huruud isticmaalin hadana insha allah idinka madaxiina usoo gelinaa oo nabraha bi-in doona huruud iyo nyaanyada iyo huruudoo kale nyaanyadoo kale taxataa nabraha aada ugu fiican tahay wejigana aada cadeysaa natural wax natural ee waa dabiici gaamayagii wejigeyga soo ma jeedaan isku hal waay alxamdulilah mar hore wejigeyga wuxuu ahaan jiray indhaha hoostooda madmadowa kale ahaan jiray nabro garka hoostooda iga soo bibixi jireen laakiin hadda saa waxaan u bartay maasha allah weygii saddex biri afar biri marba nuuca iska marsadaa toban daqiiqo labaatan daqiiqo toban iyo shan daqiiqo maaska ugu yar toban daqiiqo waaye ama shan daqiiqo wejigaaga ka shaqee gabar haddaad tahay mar walba wejigaaga inaad ka shaqeysataa wanaagsan haddii aad gabar tahay mar walba wejigaaga ka shaqeeya kula talin lahaa sida raggoo kale ha u dhaqmin hasoo kicin wejiga biyo had ku dhaqanin ha ka tegin waayo gabdhaha wejigooda wax walba u sahlan yahay stresskoo kaleeto qofka problem marku haystoo kaleeto wejigiisa aada uga soo baxaa insha allah waa walaashin xamdi biyuri aan kookin oo idin dheeso haddii aan nagu